tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galaya shaqaalaha caafimaadka bulshada iyo marwooyinka caafimaadka Galmudug waxaana qabanaya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyadoona lagu qaadan doono tababarkan inta uu soconayo caabuqa coronavirus ee ka hortaga iyo wacyigelinta bulshada loo sameynayo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Axmed Maxamuud ayaa ka warbixiyay tababarkan waxaana la dardaarmay ka qaybgalayaasha in casharada sida loo bixinayo ay u qaataan tikowada hadda tababarkoodu bilaabanaya saddexda maalmo soo socota na oo halkan ka socon doona hadii la yiraahdo waxaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo in tababarka la siiyo isbeddel badan ku sameeyo bulshada dhexdeeda wacyiga uu sii baahiyo muxuu ahaayey gaarsiiyo aqoonta ay meeshan ka qaadaan iyo midii hore u lahaayeen oo la isku daray inay gaarsiiso in bulshadeennu ay muxuu ahaayey xilligan adag ee lagu jiro ee COVID-ka ay bulshada gaarsiiyaan ka hortag fiican wacyigelin fiican islaalin fiican inay dadkuna ayaguna islaaliyaan dad kalena ilaaliyaan xilligan adag si aan uga gudubno marxaladan muxuu ahaayey ku meel gaarka ee adag ee uu keenay cudurka coronavirus sababta loo tababaray dadkan meeshan lasugu keenay waxa weeyaan inay cilmigaas qaadaan wasaaradda caafimaadka waxa u jooga dad tababaran oo khibrad sare u leh muxuu ahaayey COVID-ka iyo ka hortagiisa iyo sida loola tacaamulo dadkaas ayaa maalmahan soo socda tababarka bixin doona haddii la yiraahdo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa kula taliyay isna dhankiisa ka qaybgalayaasha in cilmigana ay ka faa'iidaystaan bulshadana ay kula laabtaan isagoona sidoo kale ka warbixiyay wasaaradda caafimaadka oo dardargelin lagu samayn doono ka faa'iidaysta cilmigan gaarsiiya bulshadiina adeegii aad horey u hayseen oo bulshadiina ugu adeegi jirteen laba jibaara wasaaraddii waxaan rabnaa hadduu ilaahay yiraahdo markaan waxaan u malaynayaa Galmudug xoogaa waxaa ku soo kordhay maaragtay isbeddel baa yimid madaxweynaha wuxuu xoojinayaa oo xalada nagala hadlayay in shaqooyinkii habacsan oo maaragtay wasaaradaha ka jira maaragtay la dhiirrigeliyo uu arko shaqo socota intaas halkaas qofaa jooga halkaas qofaa jooga ma shaqaynaysa inta xarun baa ka fool ma shaqaynaysa haddii ay shaqadii dhabta ahayd ee la rabay aysan soconin waa la maaragtay is-xisaabin baa jiri doonta waa maaragtay qof walba waxaa lagu soo booqan doonaa xarunta ama meesha uu ku magacaaban yahay lagu soo booqan doonaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kaalin xoogan ku lahayd ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada loo sameynayo xanuunka coronavirus awgiis lagana sameeyey deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug waxaana maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii sida dhow ula shaqeeyay wasaaradda iyo sidoo kale gaadiidka ambalaasooyinka ee ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb